مجالدا بو هولي حرمتا غوبل كاين وها مانتا سوين لو سودا وي وري عبد الله بلوان وكم اذا وربا هنتا صومالية كاسو سوين وقاقب قاتي هلغن كي كسو عدد ديگان دا SSC غارهان مجالدا لاسعانو تيغو سيحدو شيغي جري ديباتا دي تعدي لغو هيا ديگان دا SSC وحان مرلبا دي مرسد حاد آدو فرحسن هاي انان مانتا كوسو دوينو مجالدا بو هولي حرمتا غوبل كاين runtii abdullahi deegaanada ssc iyo guud ahaan deegaanada soomaalida waa nin aad runtii ugu qaaliya waa shakhsi mar walba diidan dulmiga cida ku socota iyo cida sameysa runtii xaqana ka hadla deegaanada ssc na halgankiisa runtii in badan ka hadlay soomaalida iyo midnimadana runtii aad u jecel waxaan leenahay abdullahi deegaankan iyo halgankiisa socda qaybta aad ka qaadatay waa ku ognahay intan iyo in ka ballaaran insha Allah hadii Allah idmo waa ku sameynaynaa waxaan leeyahay soo dhawaada sidii aad ugu samirteen roobka aad u taagnaydeen waa idinka mahadcelinaynaa marka xigta waxaan ka cuurdaaranaynaa iyadoo maanta roob da'ayay oo dadku diyaar ahaayeen intan iyo in ka badan ba doonaysa inay soo dhawayso waxaan leenahay waan ka xunnahay laakiin waa nala joogtaayo si kasta waa ku soo dhawaynaynaa waan ku soo dhaweeyay halgamaaga weyn ee Cabdullaahi Balwaan waxaan maanta farxad noo ah inaan si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Buuhoodle waxay astaan u tahay dadkan goobnimada reer SSC lagu sheego in ay cid kasto abaal u gashay ay og yihiin in dadka uu abaalka noo galayna uu kow ka yahay halgamaagii weynaa ee Cabdullaahi Balwaan magaalada Buuhoodle waxaan leenahay Cabdullaahi Balwaan oo waxaad ku soo beegantay xilli roob magaaladu maanta oo dhan waa banaanka u baxsanayd roobkaas ay magaaladu dib ugu baxday haddana halaaqada tuban waad aragtaa Cabdullaahi Balwaanow waa gobolkii Daraawiisheed waa gobolkii halganka magaalada Buuhoodle odayaashii dhaqanka waxgaradkii cid walba diyaar bay ku tahay kusoo dhawow gobolka kusoo dhawow gobolkii Daraawiisheed kusoo dhawow gobolkii Abwaaniinta kusoo dhawow gobolkii laga bilaabay xorriyadda aniga safarkaygu wuxuu ku saabsanaa deegaan kasta oo SSC kamida inaan indheyga ku soo arko sagaal bilood codkii aan idin siiyey ayaan ugu talagalay inaan indheyga ku arko haddii laga noqon jiray sool haddii laga noqon jiray laascaanood waxaan qaatay in aan Buuhoodlana imaado oo aan indheyga ku arko shacabkii aan la dhashay markaan soo gelaya laascaanoodna waxaan iri shacabka waxaan u tagayaa anigoo kaligay ah maantana waxaan imid anigoo kaligay ah waxaan isku hubaa dadkayga sharafta leh marka waxaan leeyahay cid walba oo SSC qaato ma taageersan waa la dhashay taageerayaasheeda ma tiidana walaalahay baa tiri aad aad u mahadsantiin waa idinla joogaa baaxda saxaafadda waan u mahadcelinayaa maamulka waan u mahadcelinayaa leeyahay harti cid ka sharaf badan ma jirto soomaalinimo lagu waayo hartina cid laga heli kara ma laha sidaa darteed soomaaliya waxaan ka maqnaa 15 sano ka badan dhulka hartiyadeed baan ka bilaabay garo waan ka soo degay haddana waxaan joogaa SSC qaatubo intaas ogaada maanta waan u jeedaa marka dee waan lay walay meelayade waan degayaa dhulkaygii waa lay siiyay garaadadii waa i soo dhaweeyeen laga bilaabo saacadan Cabdullaahi Balwaan waa reer SSC ya diiday waxaan rajaynayaa inay badan oo kamida bulshada soomaaliyeedna ay ogaan doonaan waad mahadsantihiin waa mahadsantihiin waan idinla joogaa aad aad u mahadsantihiin